Maudinka Ahlusunna wal Jamee'a ya waxa ay maanta roob doon ay ku sameeyeen magaalada Kuukale ee dhacda galbeedka Wajeer. Astaghfirullah al Adheem alladhi la ilaha illa huwa al Hayy al Qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al Adheem alladhi la ilaha illa huwa al Hayy al Qayyum wa atubu ilayhi. Shacabka magaaladani ayaa isugu yimaaday goob halkaasoo ay labada ragcay sunnada ay roobdoonka ay ku tukadeen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Qaar ka mid ah culimada Ahlusunna wal Jamee'a oo halkaasii kula hadlay bulshada ayaa sheegeen in ay muhiim tahay in la roobdoomo xilliyadan adag oo kuleelka lagu jiro si raxmada Rabbi loo helo. Haddana aan u taaganahay roobdoon ayay magaaladan la helay Kuukale. Maalmahan aan ku jirnay haddii aan nahnay culimmadiinka Ahlusunna wal Jamee'a. Isniintii ayaan bilaawnay inaan ilaahay barino subxaanahu watacaalaa muslimiinta magaaladan ku nool aan u cilaaminay. Maxaa yeelay roobdoonka saddex nooc baa loo roobdoonaa. Saddexdaba waa wax mashruuc oo shareecadeenna ay na qoraysa weeyaan. Midda ugu horeysa dadka duco dacda kulli salaatin salaad walba markii la tukato dacdu inuu qofka ilaahay baryo inuu ilaahay waraabiyo subxaanahu watacaala roobdoon weeyaan. In ilaahay la baryo oo lagu baryo asmaadiisa oo dadka waxaa weeye ilaahay ay baryaan roobdoon weeyaan. Oo meel kastoo marka ay joogaan ama jamaaca ahaan ama ifraad qof qof waa roobdoon ilaahay ay baryaan subxaanahu watacaala. Midda saddexaad oo ugu akmalsan waa saddex maalmood in la soomo oo istikfaar la yimaado oo ilaahay la baryo subxaanahu watacaala dinkiisa la akhristo ilaahay loo toobo keeno jala jalaaluhu watacaala fii culaa. Istikfaarta la baryo maalinta afaraad muslimiinta ay iskugu soo baxaan musallaha weyn oo ay ku tugtaan ay iskugu soo baxaan. Dhanka kale waxay bulshada ugu baaqeen in Allaah ay u soo laabtaan ay u toobadkeenaan sidoo kalena ay ducada badiyaan si ay raxmada Ilaahay u helaan. Istikfaarta in la badiyaa la rabaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qowmkiisii markuu la hadlaay innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara ilaahay qoomkii waa u yiri habeenii maalinba faqultu istakfiruu waxaan u lahay buu yiri war ilaahay dembidaaf weydiista subxaanahu watacaala oo ilaahay usoo laabta. Istikfaarta waxa weeye waa asbaabta lagu helo qoobka lagu helo weeyaan qof walbaba inuu baryaa la rabaa. Markii saaroo kaleeto culimmaadiinka ay dalbaanaydaan aan maaragta ilaahay barina in lasii baryo maalintaa iyadoo marka qofka qalbigiisa uu saafi yahay oo ilaahay u tabarucaayo subxaanahu watacaala banaanka laiskugu imaado innahu kaana kafaara yursil samaa calaykum midraara ilaahay waa kafaar weeyaan allah dembiga dhaafo weeyaan subxaanahu watacaala. Haddii toobo la yimaado oo istikfaar la yimaado ilaahay subxaanahu watacaala sabadiisa ilaahay waa soo fasaxaaya markaasay idinku shubmaysaa oo markaas la helayaa nicmo iyo khayr badan ayaa ka dhalanaayo. Yursili samaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Xoolaha ilaahay waa idin ziyaadinayaa, awlaad baa ilaahay idin siinayaa subxaanahu watacaala.
roob la'aanta shida weyn, marka roob yeelo shidadaas waa laga baxaya. Sidoo kale markii salaada ragcada ee sunnada roobdoonka la tukaday ayaa waxaa halkaasi ka duceeyay culimada. Ilaahu naska rob, yaa rabbi yaa raxmaan, yaa rabbi yaa raxmaan, yaa rabbi raxmaan, yaa rabbi yaa raxmaan, ilaahu ma tarkaada oo caam ee nasii rabbi wada rabbi, ilaahiyow dembiga inaan noo qabanin, ilaahiyow ha nahaanigin, ilaahu waa fiicnee nasoo hor, ilaahu naxariistaada ayaan u baahannahay. إلهي أنا صور عادي إلهي أنا صور عادي قاتم الله حسنبي لا تجوب الله هذا ما سر سكستبه النقطة بلشدا يا لوجو باقي إن أي رب دومان سدو كلنا يدعى بديان إنت الرحمة الربي أي كهليان عبد الرحمن معاوية RTN TV اسمه ملك وجير abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil moogta ay shirkadda dahab shiil ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan geli adigoo raacaya weydiimaha istiwaan gelin ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus gacaliso waa ku salaam salaam marabay awo lacagti biilki maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sano ku dubaray maanta dad lacag hayn aragaagi dhaafi macquul ma alxamdulillah ilaahu ma hadis kale yashar allah ila isoo cus aan u sheego ina ooyayga soo dhumar dambe ima burinaysa bajaajan ku guuleysta qul ma hanay ana ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay dadka bacad dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtan kale saadiga haye haye farxad ii sheeg ana waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah oo luba wallahi shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ku soo kordhisay ku shubo oo ku guuleyso macamiil ku shubo karko hadalka ama internet Somtel si aad ugu guuleysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaari Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale badan.